golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay saaka u fariisteen asixinta qaybta saddexaad ee golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana arintaas faafayay gudoomiyaha golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxana hadaladiisii kamid ahaa Maxamed Kaay afar iyo konton xildhibaan baa u codeeyay in la asixiyo ciidamo diidan cid kama aqoonsan gudoomiyaha uma oday Maxamed Kaay saas waa saxiya Abdinaasir Cumar Jaamac wasiir kuxigeenka caafimaadka afar iyo konton xildhibaan baa asixiyay ciidamo diidan cidna kama aqoonsan gudoomiyaha uma oday saas waa saxiya Sahal Maxamed Jaamac wasiir kuxigeenka gaadiidka afar iyo konton xildhibaan baa asixiyay ciidamo diidan cidna kama aqoonsan gudoomiyaha uma oday saas waa saxiya Xuseen Ibraahim Xasan wasiir kuxigeenka qorsheynta afar iyo konton xildhibaan baa asixiyay dankooda waxaa hadalka iska dabaqaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahina iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamed Ateye isagoona wasiir kastaaba halkaasi ka ballan qaaday horumarada kala duwan ee uu ku samayn doono wasaaradiisa waxayna yiraahdeen wasaaradda daaxiliga muddada soo socota ka waxaa kamid ah adkeynta arrimaha nabadgelyada gaar ahaan waxaan xoogga saarnaa la dagaalanka mukhadaraadka oo si ballaaran hadda imika inoo soo gala iyo fenomeno cusub ama nidaam cusub oo dhallinyarada dalka ka abuuran oo ah kooxaysi dhallinyaro ama gaangis abuurma oo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan waxaan ku dhahdaa falal dambiyo ka sameeya dhowaan baa la socoteen culays fara badan baan saarnay tirayla boqol iyo googo ilaa boqol iyo kontoneeye ah ayaa maxkamadda la geeyey waxaa loo kala gudbiyey xabsiyada gobolka sool degmada caynabad degmada garaadeg degmada ceelafweyn waxaan ku tala galay wixii gobollada bariga laga soo qabtanay gobollada galbeedka la keeno falalka lahaya waxaa ka mid ah magaalooyinka gudaheeda hablo 7-8 qof inay ku kufsanayaan maxaan ku dhahdaayey hablo waana arrin dhaqankii dhallinyarada aad iyo aad maxaan ku dhahdaayey hoosi nooga dhigtay waana arrin iminka muddada dambe oo dhan maxaan ku dhahdaayey aad u baahaysa qorshaha waxaa kaloo loo yaalaa inaan maamulka inaan laaliyo intii suuro gasha gobollada dalka inta aanu maamulku gaarin ama aanu aad uga hirgelin inaan si fiican oo daaxad leh u daadejino oo gobollada iyo degmooyinkaba maxaan ku dhahdaayey u geyno waxaan gacanta ku haynaa horena u sii socotaan doonayaa iminka in lasii xoojiyo waxaa la yidhaha boolis rifoonka dibu habeynta maxaan ku dhahdaaye hadday shuruucda tahay hadday tababarada tahay haddii ay qaabka kale ee booliiska oo dhan tahay in boolis rifoonkii la sameeyo hadda iminka gacanta lagu qiyo waxaan kaloo daadejinaynaa mashruuca la yidhaahdo JBLG Joint Program Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdiyiig mudane wasaaradda cadaaladda taasoo ah wasaaradda kaliya dastuuriga oo cadeynaya dastuurka Soomaaliland fardooyinkii qodobadii 906 iyo kiisa 907 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland intaa kadib haddaan ka warbixiyo wasaaradda jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda cadaaladda waxay ka kooban tahay aan kula wareegay 7 waaxood oo iyadoo kala wada shaqeysa 5 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee kale ee madaxweynaha Muuse Bihi inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba waaxood oo kale lagu soo diray oo ka mid yihiin guddidii hore ee dibadda shuruucda iyo guddidii hore ee baarista xasuuqa oo noqon doona laba waaxood oo cusub oo ka mid ah wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland midan guddoomiye iyo mudanaya waxaan doonayaa in aan ku soo gudbiyo haddii aad aan saxiisan xilka aan u hayo adeega dalka jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah qodobadan oo kale ah waxaan xoojin doonaa wada shaqeynta hay'adaha baaxadda cadaaladda oo muhiim u ah horumarka gudashada waajibaadyada kala duwan ay leeyihiin anigoo ixtiraamaya hay'ad walba shaqada u gaarka ah laba inaan dardar geliyo waaxda dib u habaynta shuruucda oo dhowaan madaxweynuhu nagu soo diray taasoo wax badan dalka iyo dadka waxa ugu tari doonta waa xariir Maxamed Kowsar Star TV Hargeysa.